Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay xeer cusub oo lagu dhaqayo gaadiidka ka howlgala Soomaaliya, taasoo ay tilmaameen inay ka ogol yihiin inay ku xaqiijiyaan amniga dalka Soomaaliya. Xeerkani cusub oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya waxaa ku sugnaa wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka Hibaaq Saalax Cumar oo goobta ka hadashay ayaa waxay ka dhawaajisay xeerkani cusub ay soo bandhigeen iyo sida uu qabanayo sharcigani gaadiidleyda. Run ahaantii xeerkan waxaa ku xusan oo ku qoran qaabkii looga bixi lahaa iyo in la dhaqangeliyo. Dhaqangelkaasoo ah gaadiid markii la soo raray in aan lagu soo rarin tanka ku qoran buugga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee ku diiwaanka shan gaadiidka inta uu qaadi karo. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo waxaa ka wada shaqeyn doona qaybta xamuulka ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka gobolka Banaadir in gaadiidka dalka maraayo ee dhibaatada ba'an ku haya dadka in aana lagu rarin tanka saaran ee loogu talagalay ee ku diiwaanka shan kambaniyadana ay gaadiidka caafimaadkiisa ku soo tijaabiyeen. Sida ka muuqata muuqaalka xiga, waa gaadiid sheegaya in uu dhammaystiran yahay caafimaadkiisii, dadka iyo dalkabana wax dhibaato ay u keenaynin. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada wadooyinka, waxa uu sheegay haddii aan la helin nidaam lagu dhaqo gaadiidka dhulka inay ka dhalanayso dhibaatooyin badan. Haddaan la helin nidaam lagu dhaqo gaadiidka maraya dhulka, dhibaata ma hayso. Dhibaatadaas waxay u baahan tahay wax dib loogula noqdo shuruuca oo lagu maamulo. Marka wasiirku waa mahadsan yahay haddii uu ka soo saaray sharci lagu kala saaro ummaddan ku wada nool dalka oo qaarna gaadiid wataan qaarna ay jidkii marayaan. Annaga ciidanka nabadgelyada wadooyinka dhibaato badan baan ku qabnaa. Waxaa muhiim ah in la kontaroolo caafimaad qabka baabuurka, caafimaad qabka darawalka wada baabuurka. Haddii aan baabuurku caafimaad qabin, khasaaruu keenayaa. Haddii aan qofka wada caafimaad qabinna, khasaaruu keenayaa labaduba. Marka labadaba in la kontaroolo wax loo baahan yahay waaye. Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar, waxa uu sheegay in arrimahan iyo oo dhan ay ka ogol yihiin amniga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in sharcigani uu dhaqangelayo maalinta berita loona baahan yahay inay isu soo diiwaan geliyaan gaadiidleyda iyo sidoo kale garaashleyda ka howlgala Soomaaliya. Waxaa ugu muhiimsan amniga in la ilaaliyo. Si amniga loo ilaaliyo, marka sharcigan ayaan soo saarnay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala berri waxa ka bilowda sharcigan inuu dhaqan gelayo. Waxaana la jooga traffickadi oo sharcigaas enforcement ku sameyn doono insha allahu tacaala. Ka bilaabata berri baabuurkii jabiya shuruucdan, gaadiidka jabiya, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah, wadadana waa laga saari doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. shuruucdan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baabuurta aanan lahayn, aanan badqabkooda fiicnayn, sida kuwa aanan muraayadaha lahayn, breakooda aanan diyaar ahayn, kuwa modificationska lagu sameeyey ee aan waddanka aan amnigiisa wax u dhimay, intaasoo idil in laga saaro. Waxaa kale oo ahmiyad leh in la xuso garaashiyada sameeya modificationska ee baabuurka iyo taargadiisa kala wareejiya baabuurka iyo matoorkiisa kala wareejiyo, kuwaasoo u sahlaya argagixisada iyo inta kale lamidka ah in ay falal argagixiso ku fuliyaan ayaa xakameyn uu ku sameynayaa sharcigan. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa sharci wax tar u leh ummadda Soomaaliyeed dhammaan naftooda iyo maalkooda intaba. Cabdiraxmaan Waabri, Sam News, Muqdisho.